dowladda jabuuti oo ku dhawaaqday sheegtayna in ay diyaar u tahay in ay dalka etoobiya ku wareejiso bad iyo deked bad iyo deked iyagu ay si buuxda u maamulaan in ay ku wareejinayaan ayay sheegeen maalinimadii shalay ahayd okay baddaasi marka maxay tahay badan ay jabuuti la doonayso etoobia etoobia se ma aqbalaysaa sidaynu wada ogsoonahay jabuuti madaxweynaheeda ismaaciil cumar geele waxaa lagu tilmaami karaa yacni ninka xukuma ama siyaasada dalka soomaaliya ama villa soomaaliya ninka jaangooya ayaa lagu tilmaami karaa markii dee si dhabal loo hadlayo waxaan saa u leeyahay waa shakhsiga uu madaxweyne xassan sheekh maxamuud سيدا دبتا او غوحدان يهي اي والبا او اه يعني كان او غدن بيو واح بادن تابوتنا اي تهي دل ير او اي ما تا سوماليا كو عاوي اينا لا هاين سيدا كلانا يدا نفتر كيدو اينا اس دفاعي كارين وحا او صوب بحضي يدا حق يدا قرشي سياسة ديد oo ay doonayso in ay ku tuustay etoobiyaanka bulshada caalamka yacni caalamku waxay og yihiin in ay mar kale jabuuti ku baraarujiso maadaama ay tahay dowlad madax bannaan siyaasadeedu ay meelo badan gaadho dal ahaan haba iska yaraata awood siyaasadeedleh saaxiibo badan oo caalamiga ah leh waxay go-aansatay dowladda jabuuti in أي إندها عالم ككسو شيء دي سيتوبيا وأنا رنتي سياسة أد يا أد يعني ما أرد أحيل دير أو كل نقوم كرتي توبيا هاليس أما خطر يعني وحيا ربلا أي كجها اللعبان وسير كأرماها دي بدة الدولة تجبوتي محمود علي يوسف أو لها اللي هي بي بي سي قيبت هذا فوكس أون أفريقيا وحاسعد وشيء

marinbadeed dhammaystiran oo dhisan oo wax laga qabanaya aysan jirin ayaan ku wareejinaynaa etoobiya si xor ana iyadu ay u maamulanayso oo aan la dhahaynin halkanaada sidan ka yeesheen iyo tan baa tan ah iyo waxaas aan la dhahaynin <muchas> si buu yidhi arintu ay u noqoto soomaaliya iyo etoobiya mid caadigii dib loogu soo celiyo caadigii mid dib loogu soo celiyo etoobiya marka ma aqbali doontaa danta ay ka leedahayse jabuuti waa maxay muhimadu waxa ay tahay jabuuti danta ay ka leedahay dekedda ay ku wareejisay dalkan lagu magacaabo etoobiya waxa in indhaha caalamka ay kusoo jeediso oo si cad ay yacni xujo ugu oogto maxay tahay xujadaasi haddii aada doonayseen مرنباديت تكت بيسام اون ليدن كن مامولين او بدي ايدي ودات او اد مراكيبتين ناكين ساليسان او واحد ربتان اكاسا مينيسان أيا ديان ايدين ايه لو ريقا وحيابها يرير كايه اللي ايدي كبهين هنا اسكب بحيا تا ايطوبيا هادي ديدو دي او اي اقبل ويدو وحينو غنى يسا دال ميل كليو تشيري اي ان دكت يامرنباديت دون اهين اي استعمار إثيوبيا ده ورقة ده ويب عدى يسيب لكن شبوتي ده وشب شبلنا ووركن وورقة أدون كنا هأوجادو إن أنا أُشيدن إثيوبيا يعني بد أي يدكد أي استعماشو شبوتي <كتذفد> مركا <ده> قرشان <sentido> إثيوبيا هاليس بكوية هاي وهاي كل من كرتها تاجرو يساحب هذا جرب وذا إلهي ده واسقاون عادي etoobiya marka ay diido jabuuti waxay qaadaysaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay caalamka oo dhan intii suuragal ah gaar ahaan saaxiibadeed ay ku tusayso war dalkani dal xor ah ayuu doonayaa qayb inuu qaato dekad uma jeedo tan waayo marka ta ay etoobiya wax ku luminayso ee ay ku waayayso yacni waxyaabo badan kana dhigaya damaceedii إنه سنة هاي مد بدونة. ولو دلال بدني أي كت هاجر سيهين هذا نمر كي شروع العالم جا يهنان كدبلوماسي على الله يسلا تيكسرو دل ولا بدون كدم بوليه فرنسيس كدجر ماشي اللي هذا تبوتي اياه نبك هو ذن نبك أقوب بدن وذا أو إثيوبيا دم هذا كري حيا أوله قا ماشان أنا أقول تاجر إنه هو البيقاضي حوج يحرض متكت كقاضي هاي مهمة دمرك وحيد هاي

من أحبط للصين أيوه لكن يتابع حلال مرن بان ربنا مرن كواكن ما كان مرهب يا كاسان ربا ديو هذا دار هاي مهمات دو مركة تاسين وقونا إيسا أوكي يتابع ما يهل إيسا يتابع سيدة دابا موقف كذا وي عدد إيسا خيز أبي أحمد علي عد دير وحا إن أي دونيان بد إيقو أي ليهين مركي هو روحو يلحوق كدونينا xeelad baan ku doonaynaa wadahadal baan ku doonaynaa wax walba oo ay suuragaltay mowqifkaasina waa kal rasmiga ah ee etoobia ay taagantahay markii hore waxaa la ysku dayey eritra ertra indho waaweyn bay lasoo baxday ertra marka indho waaweyn lasoo baxday way isgaabisay etoobia tanaa u nuglaatay muuse la yihi diyaaradda soo raac saasu muuse diyaaradda ku raacay halkaas ayaa badda baylahdii uga soo baxday waa baddan midda xoogga iyo xeeladda mi midkii macquula lagu raadinayo jabuuti waa dal ishaysta nidaam iyo sharci leh dalkan markaa aan dadka lahayn ee nin walba tuulada uu jooga cidda uu ka gadan karo uu ka gadanayo waaa hubaala cid gadanaysaynahaynin mooyaane maamullada madaxweynayaasha maamulada soomaalida oo dhan mid walba meesha uu joogo waa gadan lahaa muxuu ku bedelan lahaa guri iyo gaadi iyo madaxweyne maalmo in la yidhaaho xataa ilmihiisa iska daa ilmo kale e mustaqbal uga tag kuma xisaabtamayo keliya in uu maaragtay maalmo isagu atooreeyo ayuunbuu ujeedaa muhimaddu marka waa maxay etoobiya waxay doonaysaa meel iyadu ay leedahay q somalilanna ma aqoonsanayso hal goob o ay ka sheegta inay somaliland aqoonsanayso ma jirto waa laysku raftay meel walba waayla taagantahay midnimada soomaaliya waa ilaalinaynaa ma aqoonsanayno somalilan laakiin waxaanaan helaynaa bad cidla a badda idinku ma maamusha dadkii maamulayaanna siiyey se idinku noogu celin kartaan etoobia marka ma doonayso bad ayna iyadu lahayn هذا الدور يثبت يدو أين الله هنا يستعمله تبربري استعمله هذا وهاي استعمله مدة إن تبوتي الدور على يم حنقول هذا يتو إن وحصل ربي استعمله تجر على ليه هيك على قاضو يدو أيلة هذا هاي بيربتها ماشى أيو شيء دنا ولا فهم إياه وباب المندبوي هنا فريسة مصر هل كعقبته أدوك ويسو ذا قاضي يا إنه واسكت شوجنا واسكت لهنا مركز سياسة si dhab ah aada u dhex gasho ee aad yacni meelaha laskaul layskaga duulayo ee midba midka kale wadamada uu ka jallaafaynayo ayaad wax badan ogaanaysaa faranciisku muxuu dabada uga riixayaa etoobia etoobiya qorshahan waa lagu dheliyey ciidan soddon kun oo ciidanbadeelaha loo tababara loo qalabeeyey mushaarkana laga bixiyaa waxa saa yeelaya waa dowladda faranciiska mayaa taqaanaa danta iyo ujeeddada faranciisku وكله يعني صدم كونه عيدنا على إننا وحلينا وش جا سجال كوني اللي حكوني كوني وحسن مشاركة أو بحيو ما دريمي مكرتا ما فهمي مكرتا أنا هدبك كل شيء جي إيه كنال كسويس اللي يراهدو وها ما مولي تري شركة دلك فرانسيس كلا جليه markii uu qarameeyey jamaal cabdinaasir waa tii wixii dhici lahaa ay dhaceen waatii lagu soo duulay masaarida ingiriiska iiyo faransiiska iyo cid walbaay kusoo duuleen waa isdifaaceen israaiil baa haddana lagu soo diray ugu yaraan way isdifaaceen kanaalkii la qarameeyey waxaa ogu kacay masar intaas oo naf ayaa ugu kacday qaybadhan oo dalka masara ayay lumin gaadheen لكن ميت النمو ايه أي أي مركي دم بكسو عشرين وهاي ربان مركا ما دام مساريد نقال بلن أي كهلا نمشي اللي يراهدو إن كان الكسويس إن هل كان يتوب أي أكسس كهشو باب المند بين الفريستو إن المراكب هل كان يستاكتو مركب أصعد يعني دكتها او مصر أون مرمبا كذب هشيس لحد حادين اللقرو أو دم بينتنا مصر لغو

dalalkan is eriyanaya ee midaba midka kale uu minjaxaabinayo siyaasadahoodii ayaa geeska afrika galay meesha loo jeedana waa halkaa dhaqaalaha ugu badan masar uu kasoo galo ama mid ka mida ilaha ugu dhaqaala wanaagsan ee masar in la awdo waxaana loo isticmaalayaa etoobia sababtu maxay tahay masar waxay ka jawaabi weyday biyo xidheenkii ay etoobiyaanku sameeyeen nolosha masaaridu labada meelood ay ku tiirsantahay waa webiga niilka iyo maxaanku idhahdahto kanaalka suways iyo basnaamta ahraamta waaa layidhahd yuuqyuuqan waa saddexdaa meelood ilaha dhaqaale ee masar warshado ma laha waaweyn oo wax soo saar quman leh beera ma lahan oo beeraheedu waa intaa webiga ku liilsan khayraad kali iyo shidaal iyo macdan iyo dahab ma soo saarto waa dal dadkiisuna dee boqol milyan uu madaxa kala baxayo ishiisa dhaqaalaha ee rasmigu na ay tahay kanaalkaas ways iyo webiga oo boqolkiiba shan iyo sagaashan dadka reer masar ay ku nool yihiin kii markay ka jawaabi weyday kana in lala dhigo si loogu khasbo masar kanaalka inay wareejiso oo dib ay dalalka reer eurub u maamulaan shirkadihii reer yurub etoobiana la yidhaahdo dantii <laughs> lagaalaha waa lagaa <laughs> gaahay heshiiskii nineteen twenty ninekii iyo kii maxaan ku yidhahda fifty ninekii ee maxaan ku yidhahdatu ay masar iyo wada galeen ingiriisku kiibaad u hoggaansamaysaa la yidhaahdo ethoobia marka ma aha iyadu qorshe ay doonayso badan ee waa qorshe ay dalal kale iyo dowlado kale wataan iyadana loo isticmaalayo soomaaliyana lagu burburinayo laguna kala goynayo si danta loga gaado yurubna hal masaalixa oo ay leedahay in ay gaadho aayay xaq ugu leedahay ama yacni u sameynaysaa dalal dhan inay burburisa ma aha mid keliya libiya waad aragteen suudaan wataa lagu rafanayo maxaan kua yaman waad aragteen yaa burburiyey libiya soo faransiisca ma aha

deked kasta iyo bad kasta oo loogu baaqo meeshii loo diray bay aadaysaa dhaqaalahana ay ku qaadatay ee uma jeedo umana socoto dooraale iyo tojora iyo obokh iyo dikil midna uma socoto danaheedana ma aha howl u taallana ma aha hawsha u taalla waa in ay saylac fadhiisato oo taariikhda soomaalida meesha laga saaro